shirka waxaa ka soo baxay arrimo waxaa ugu muhiimsanaa in la sii wado dhexdhexaadinta dadka isku khilaafsan ama isku haya, dhinacyada isku haya arrinta South Sudan, oo ugu muhiimsan yihiin xukuumadda hadda jirto uu madaxweynaha ka yahay Salva Kiir, iyo mucaaradada ninka ugu caansan oo ugu weyn oo la yihaahdo Riek Machar, oo awala Salva Kiir u ahaan jiray madaxweyne ku-xigeen. Labadoodii ayaa halkan la isku tusay, maantana shirkii joogay. Waxaa marka shirku go'aamiyey in labadooda loo kala dabqaado. Wuxuu aada ugu booriyey oo ku dhiiriyey inay heshiiyaan oo ay khilaaf ka soo afjaraan oo ay fiiriyaan danta dalkooda. Wuxuu tusaale u soo qaatay oo aada loogu riyaaqay Soomaaliya inay soo martay sanado badan oo dagaala, dagaal sokeeya, dagaal sokeeyana aan uusan natiijo dhalinin, burbur maahine. Maanta aada ayaa loogu riyaaqay madaxweynaha hadalkiisii. Madaxweynuhu marka wuxuu intaa ku sii daray inuu caawa shirkii markuu dhammaaday uu arkay madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir, uuna mar kale ku celiyey baahida loo qabo inay heshiiyaan, inay dadkooda u damqadaan, inay fiiriyaan